ماي سومالي لان ميتان كهادي وروي عام سنتا جديد كذي بحضلي لكن كذا قال كي ماشى لادري نقول أي قصة كذا قال كي ماشى لادري يا حضلي وحوي سومالي لان بنا صوت يرتفع شان بدي نواتا لنا عند قطع اللايو دي قد شبه هيرا نقول دكتير ما نكى ورانا قيق بنا لغوش ذي ما أنت نديق أنا لغوش ذي مركا سومالي دم حدي وحن يلا هوريسي وجديد كذي بحالحياة وتقال كي يلا سواق هذا وده شعب يلا شان اللي يسي oo maxaa ku jiraahay iyada hanjabeysay wad labada maamul midna waligii nabad ku baaqaya war martiyeedka qaybta dambe ee SSC khaatumo wali nabad bay ku baaqaya wad hoggaamiyaha SSC intuna xamar tagin mar wafdi dawladda federaalka ka socday ay la saxaano tagen habeen uu ka hadlay kulan loo qabtay soo dhaweynaha mas'uuliyintaas wuxuu yiri anagu cidna had kiban joognaa cidna hadda daasan mayna cidna la dagaalamayna deegaanada kale yahay weerarkuma in laakiin hadina la soo weeraro faradila taagashan ma taageen buu hadda ma dhawaytay ismaan taageen qaar kood hadalkaas hadal la mid ah ayaa ka sheegay inuu dhahay faradila qaad shaman qaadina marka hadda maanta magala fiiri waxa dhacay ma ku muuqataa in kelmadii fariyi ismada ay rumowday Soomaalina wixii soo qaaday wax ka urs loogis runti ha wad inta ka badana dadkan RSC khaatumo tema ahaan karaan erga nabadeed uu ahaan karaan nabad aad adigu kaliya un dhankaaga wadana nabad ma noqoto nabad la bari nabad ma noqoto een hadalka hoggaamiyuhuna dhab u aha kan odayaashii uqaashuna waa dhab dareenka bulshada ee deegaanadaas maanta yaalana isna waa sidaas hadii intii weer la soo qaado dhibaato la geysto ayr la iska laaban jiray ma dhici doonto hal nin hadii la afduubto oo heeraasaysi shan baa loo afduubto حال لين هدي اللي ديرو شن بالو ديله يا وحي إلهي كلاسية كله وح ما أنت دعيمك شري بيدور مس سو وير قصو قادين يكيب مرك هثير سو حن شبابها إيوه وحياها سوشيال ميديا اللي سو مريني إيوه واحد دعية مرك قارك هذا حس لي حس له هو أو حس قادنا يو إسكو إسكو حبون إسكو في عن سو واحد دعية adaygii hanjabayay ee aflaga doonayay ee caytamayay ee aan waxba reebanin ee koofiyada laga qaadi jiray ma garan iyo kuwa ka dambeeyay oo fara badnaa intuba waxay uun laabta u tubanayeen in heer dhulbahanta layda ay ku duulaan waxa aad qabowdaa naftu ay qushucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiiyo aakhirana ku ceeshtaa qaar kalena ku darso qowlka nabiga iyo allahumma salli calaa muxamed calashaan xadiiskiiyo fiqiga funuun kale ayaad faa'iidaysaa madrasada macalim qur-aan online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macalimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan macalim qur-aan online waxaa lagu bartaa xifdinta qur-aanka kariimka farbarka ilmaha barashada xadiiska fiqiga iyo culumta kale ee islaamka wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xiran asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kul wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaynu ku eegaynaa somaliland oo maanta weerar ku soo qaaday qaybo ka mid ah gobolka sool ee magaalada qo ay u tahay ama xarunta ay u tahay magaalada laascaanood oo muddo sanad ku dhawaad ah uu dagaal ka socday hadda waxaan eegi doonaa weerarka ay somaliland soo qaaday halka uu ku dambeeyey iyo waxaan ogi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo cidda ay guushu raacday waxaa la jooga guuleed oo soo indhaindheeyey soona akhriyay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta dhexmaray ciidamada SSC iyo kuwa somaliland ee weerar ka soo qaaday guuleed sadhow aad baa mahadsan tahay saaxiib filka casiya daawadayaasheenna wa salaamayna meel walba ay barnaamijyadeena ka daawan waa tahay somaliland tan iyo shan labaatanka bisha agoost markii goojacda laga saaray waa laga ladnaa oo maysan jirin dagaalla ay soo qaaday maadaama jabhu ugu nuu gaaray maanta xogaa isku daya ayay sameysay ma say waxu jiray waxa soo gaaray aad baan maasantaa marka la saaxiibkay ilka caase falanqaynta gadaal baan ka dhiganayaa balse horta maanta waxu dhaceen aan ku horeen iyo halka ay wax ka dhaceen waad yaan dul istaagayna wararka inaga soo gaaraya gobolka sool ayaa sheegaya in dagaal u dhaxeeya ciidamada SSC khaatumo iyo maamulka Soomaaliland oo ka dhex qarxay magaalada Laascaanood meel u dhow ee xarunta gobolka Sool waqooyiga Soomaaliya dagaalka oo ah mid xoogan ayaa waxa lagu soo waramayaa inuu ka socday ama ka dhacay deegaan lagu magacaabo
بوقدركين وحين دعوا ميشاس قلبيت كما قال الله سعانوت إلا دواريدي دادك ديغان كا ايا انو شاقي إن لبضا دناعي اسواء ديك سنة يان هوبك نوعيدي سكل دوان منع دخ سارها الرسمي قاعه ايه دمشادة ايه قوبتا عدة اوهردي لكن مقالة صوب حيا هادا وحي موشينا يان قادي داقال او سو ماريلاد لغا قبصادة SSC ayaa sidoo kale arintaasi warmurtiye ka soo saartay oo ka hadashay meeshan ay wax ka dhaceen shalay in dhawaanaba dagaalkaas lagu kala baxay iyo labada maamul ee isag degay marka laga yimaado waxa la hadal hayay in dhanka Soomaaliland iyo nidaamka Muuse Biixi in ay juhdi badan gelinayeen in reeraha oo wadaagta ah ee deegaamada degan ay qurga isugu dhiibaan oo dagaalkii ay u beddelaan mid qabiil oo daba dheeraad kana saameyn badan kii maamulka arinta maamulka Muuse Biixi oo dabada ka riixay ugu dambeyn saak ee uratay oo si wanaagsan ay isugu duba dhacday awal hore meelaha qaar oo baa wuxuun laga tuurtuurayay kadibna dadku isir xakameeyeen laakiin saaka waxaad moodaa in galka seefta laga baxay reerihiina la isugu dhiibay wixii ka dhici lahaa yaana ka dhacay wax dagaal markaa beelahiiba miswaa ciidamadii labada dhinac maya saaka dagaalka waxa galay waa ciidankii Soomaaliland iyo tiknikadoodii oo waliba qaar la qabtay la soo bandhigay waad shaambadii ciidanka Soomaaliland baa waray ku taalo yaa la soo bandhigay لكن شري مامورك موصبيح يا دس شعب كل أي دقيقة مدرس. واد ودقيقة ما الروضة قالها. آه ما أنت دقيقة ما الروضة قالها ماي. مركا قرب قرب على تساي. إس إس إيه خاتمه. ساك أيضا بهالك هسقود يرتاي دقيقة إياه ده أنا قشة أول هو الرهيرات كده. عينك سومال لام بنا صور رشالي أودت كل أي. ساك الله بدي مامور. يا إسقاط. واد. وحي كده عشر. يا كده عاي. wixii arar jir ya araray waxaan arkay baabuurka la soo bandhigay hadda ciidanka Soomaaliland laga qabtay ee logodoodina ay ku taalo horta dhiiqa lugaha loo galiyay ciidanka jamhuuriyadda haddii maalinkii hore la falay oo qiiq indhaha loo galiyay maantana ha yiraahdaan dhiiqa lugaha loo galiyay oo dhiiqana lagu falay ha yiraahdaan waan la taagay dhiiqada taagtiidi oo lugaha ku dhigtay qanaamada ugu horeysay ee ka carareen dadka maamulka Soomaaliland dhankooda ka socday ee dagaalkan maanta ka qayb galay gaariga dhiiqadu ay qabatay dhiiqada laftirkeeda jamaahiir ah waxa qodaya nin kaba buur ah oo kaba heer ciidamada xiran buuma buluugana xiran shaati iyo garan toona aan xidhnay markuu fadhiyay waa murday waxa uu ku xiran yahay buumaha buluuga iyo kabaha waaweyn ee kuwii askarta ninkaasu gaariga dhiiqada ka saaraya qaar ka falcelinayay waxay yiraahdeen daraawish ilaa maalinkii ay dhalatay uurka hooyadood qor iyo xabad uu kala soo baxay oo ugu weyn halkan kama ina bixin kolay gaal cadiina la dagaalama kolay ku madow la dagaalama iyo ku kolay ku Soomaaliya la dagaalamaanba maysan dagaalka bixin waad ala iyo hal isu soo geegay dagaalka maanta dhacay khasaare badan la geystay warar hordhac ah oo hadda soo baxaya ayna ay sheegayaan in dad badan ay ku dhinteen warka rasmiga ahna lagu sugi doono waxa kale oo la soo bandhigay ciidanka Soomaaliland gaadiidkaasi dagaal ee lagaga qabsaday halkaas waad gurido waxaan ogeyn la saacanood shan labaatankii bisha August in ciidanka Soomaaliland lagu jabiyay goojacad oo laga saaray oo waliba la ciirsanay masaafo u dheer hadda meesha lagu dagaalamay la saacanood u dhow xagee ka xigtaa marka dhanka galbeedka ka xigtaa waad boqolarkeen baan la yiraahdaa dabcan reeraha meeshaasi wada degay ee dhulbahantaha iyo habar jacalada iyo halkaasi wada degay nabad bayna ku wada deganay waxa dhibaatoon dabada ka riixaya ee wajigan u yeelayna waa maamulka Muuse Biixi ee digyacabka kaas oo markuu ku guul dareystay dagaal uu ku qaado maamulka Soomaaliland ee khatumeystay ee Soomaaliya wajihiina waayay cududda halkaasi joogta isku dayay inuu reeraha nabada ku wada noola oo nabadaasi ka haleeyo isla markaasina iyaga qoriga isugu dhiibo maamulka Soomaaliland uqdan nafsi baa ku dhacay markii waxay haysteen laga qaaday
وليبا ميل فوق أنا لا أدين أوك للاسو استاجي أوك وحي صاق لي وحي كسر بحنا دوش على قطع وراي وحتى اللعبة أوك عقادي كران أي سنتشرين عدود جو تعد كسر تبي سي أوك صافر يستين أنا لقوها جاي كرين عقدة نفسي ما كنا عن وحي باللعبة هنا الرجال هاي سودي وحي أمين سين هنا الرجال كعد كذا سومالي لان جمهوري دي مركا أود كلام مجد ميا معنوه عيدان وكنت قال أن سومالي محايا اللبح وحي كنت قال أمي لهذا وكان أوق للي ميدا دان كان قال أمو نوريقي مركا مركا ما بيالها هفك لقان مركا وين بيالها اللي سودي وين بيالها اللي سودي وحي أمي سيي باوحي تاي إن رير هارتي اللي يلاه دو كسوات كادا واد كدبنا وين هير يدور اللي يلاه دلقا ورقيا ما كرسي وعقلية حدا وقفي عن هالجيزة تعلى هذه معمول كي خاتمة صبر بري وحي سمال لن تبع يسي أن لقوها جاي كيرن أقنع يسافر إله تبارنا عيسين كيرن بلن غادي هراء يهنش بعد فربضان وسكت بيجي دو إسكرورين أيشو كان يلا ماشى ماشى أن لقوها جاي كيرن مفهوم على الأقل هلا ردو وات سيد درتين هذه أي لول سومالي لان كسو علين كرين أود دولد نمدي أي شيغين يسيح وأنا استعمال شاشاتي غريرات إياد الله استعمالي إلا قصو ساري ديغا مدعس مارك عقلية داسان هذا شقينيس عقلية داسان هالكي غاري دونتا ويلكا إي غاري ويلكا دالين يرادا بقلر كيني يأغار كيدو چوغا ديغان كا ويلغي كنولا ريركا إسلا دقين يهين إسيا قانا ويلغودن استيري ترين محو كبدلي كرا كان رول بحان تاينا كان حبرتش على وحبا كما بدلي كرا كان حبرتش على اينا اركا دو سودو ميه كان رول بحان تا وحبا كما بدلي كرا ولي قودنا برتاسي وذا چوغي دونان طبانان كون هاداي كوكا لديمتو هل كا امبي وذا چوغي دونان لكن اغلياد دا فرين نمدو كبوحدو دعيف نمدا وصخيصا كو هبين كي مرقامي امانين كينا وحا يكون مرقامين دادكا وغرليغا waxay ku maamuli lahaayeen Hargeysa joogayna ay hadda isticmaalayaan waxa weeye in dadka Soomaaliya si qabiil la isugu dhiibo oo si qabiil dagaal daba dheeraada oo meesha uga dhaco waxaasuna wax iyagana anfacaya ma kuwana wax anfacaya ma maamuladii haday kala adkaadeen wala kala adkaan jiray bunni baashay taas ka qiratan oo tanadaas ay xuduud noo aan dhahdan kastamyadii inay keensataan aamina intina waata diyaag maanta lagu dagaalamay horay Soomaan la bagaanta weys deegan kan ha waliba muqaal ay soo duubeen jamaahirtu iyaga oo qoryaha baabuurta dagaalka saaran ay buuq dharkeen bartankeeda xabada ka ridayaan ay iska soo duubeen oo ay lahaayeen ku raaxaysan reenka gaara marka maqmaan Soomaali waa laga saaray dhiiqadii baa lagu xaqabtay roob meesha ka daayay jamaahir baa ku kacday maca dhulkeedii wadata meeshii way ka baxeen shalay inay iyaga dad shacab ku leeyay maamul degar bagar balato saay maamulkii khaatume isteed ee Soomaaliya isaga socda iyo isaguna maanta dagaal ka qayb galay oo isaga dagaal qayb ka ahaa laakiin war saxaafadeed ay soo saareen oo maamulka SSC khaatume ay soo saareen oo dagaalka ku saabsan wuxuu u dhignaa sida tan dhowr qaybood buu ka koobnaayo beesha caalamka oo fariin loogu diray baqa SSC khaatume ka soo bax beesha caalamka dawladda federaalka ku gaaraya beesha caalamka ku gaaraya laakiin baqa Soomaaliland ka soo bax meel ma gaarin in laasaano 8 February 2023 maamulka SSC khaatume wuxuu si dhow ula socdaa go'aamada colaadeed ee ka imaray ha 8 November wuxuu si dhow ula socdaa go'aamada colaadeed ee ka imanaya maamulka Soomaaliland kuwaas oo ku hawlan inay colaad qabiil iyo dagaal beeleedyo ka abaabulaan meelaha ay degan dadka Soomaaliyeed ee deegaamadaas wada wadaagay maamulka Muuse Biix wuxuu saaka weerar ku soo qaaday deegaanada Buqdharkeen ilaa iyo Yeeley oo isu jira masaafo 8 km xalay laga bareeyba laga badi warka xaqiiqadan hayna waxa weey in SSC khaatume saakan weerarka iyadoo lahayd oo ay qaaday iyaguna SSC khaatume waxay ina leeyihiin waxa soo qaaday Soomaaliland Soomaaliland baa intay wax weerarto oo ay burburiso
waagay dowladayn jirtay iyo waxay dhigi jirtay argagixisa wax sameeyay hadda iyagii baa loo dowladaynaya marka nimankan niman hadda dhashay ma moodiido maamul cusub ma moodiide dowladaynta si fiican bay u yaqaanaan aan ku sii socdo warmurtiyeedka ka soo baxay SSC Khatumo ciidamada difaaca maamulka SSC Khatumo oo heegan buuxa ku jiray ayaa ka jawaabay weerarkaasi fulaynimada iyadoo iska caabiyay maleeshiyaadka maamulka Soomaaliland maamulka Soomaaliland waxaan ogeysiinaynaa dowlad maamulku SSC Khatumo waxaan ogeysiinaynaa buu dowlada federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka in Muuse Biixi oo ka dhabaynaya ballanqaadkii colaad uu ka huriyay deegaanadaasi ood wadaagta ah taasoo keenaysa dhimasho burbur iyo qaxin bulsho ood wadaaga inuu haatan duulankaasi soo qaaday maamulka SSC Khatumo isaga oo gudanaya waajibaadkiisa iyo mas'uuliyadda ka saaran shacabkiisa iyo deegaankiisa wuxuu cadeynayaa inuu si dhab ah u qaadanayo xoolaad hurinta ay Soomaaliland wado si dhowna uu ula soconayo dhaqdhaqaaq kasta oo ay Soomaaliland damacsanta xagga Soomaaliland ma jira wax war saxaafadeed kasoo baxayada ama ma ka hadashay dagaalka maanta maya Soomaaliland maysan ka hadlay weli way aamusan tahay gaadiidkeedii baa hadlay laakiin kii dagaalka meesha loo diray mukuu laga qabsaday kii dagaalka meesha loo diray yaa hadlo wuxuu yidhi Soomaaliland baana soo dirtay shambadeena waa dhinaca nagaga taalaayo dhiiqa jamaahiir aan ugu dhigtay maalinkii horena qiiq baana lagu shiday maantana dhiiqaana lagu shiday marka Soomaaliland maxay dhihi waxaan iyada horisay oo gaadiidkeedii baa lahayaa oo dagaalka iyada soo qaaday oo dadka iyada shan laysay oo maxaan ku jiraahay iyada hanjabaysay waad labada maamul midna weligii nabad buu ku baaqayaa warmurtiyeedka qaybta dambe ee SSC Khatumo weli nabad bay ku baaqayaa waad hoggaamiyaha SSC intuuna xamar tagin mar wafdi dowladda federaalka ka socda ay lascaano tageen habeen uu ka hadlayay kulan loo qabtay soo dhaweynaha mas-uuliyiintaas wuxuu yiri anagu cidna xadkii baan joognaa cidna hadda daadsan mayna cidna la dagaalami mayno deegaanada kale leeyahayna weerar kumana laakiin haddiina lasoo weeraro faradii la taagashan baan taageyna buu hodla maaloweyta iyo ismada tageen qaarkood hadalkaas hadal la mid ayaa ka sheegeen oo dhaheen faradii la qaado shan baan qaadaynaa marka hadda maanta markii la fiiriyo waxa dhacay muku muuqataa in kelmadii fardiyihii iyo ismada ay rumowday oo Soomaalina wixii ay soo qaaday wax ka curs loo geystay runtii haa waad intaan ka badanaa dadkan SSC Khatumo dee ma ahaan karaan erga nabadeed uma ahaan karaan nabad aad adigu keligaa un dhankaaga wadana nabad ma noqoto nabad la bariyay nabad ma noqoto hadalka hogaamiyuhuna dhab u ahaa kan odayaasha iyo cuqaashuna waa dhab dareenka bulshada ee deegaanadaas maanta yaalana isna waa sidaas haddii intii weerar la soo qaado oo dhibaato la geysto ayr la iska laaban jiray ma dhici doonto hal nin haddii la afduubto oo heeraasasi ah shan baa loo afduubto hal nin haddii la dilo shan baa loo dilay iyo wixii ilaahay kala siiyey kale waxa maanta dhacay marka shalay bay dulmi soo weerar ku soo qaadeen iyo kibir markaad fiiriso hanjabaadaha iyo waxyaabaha social media la isu marinayay iyo waxa dhacaya mararka qaarkood waxaas leedahay waa wax isqaadanaya oo isku haboon isku fiican say wax u dhacayaan odaygii hanjabayey ee aflagaa doonayay ee caytamayey ee aan waxba reebanin ee koofiyada laga qaadi jiray ma garan iyo kuwa ka dambeeyey oo fara badnaa intuba waxay uun laabta u tubanayeen in heer dhul bahanta la yidhaah ay ku duulaan dee erga nabadeed intaa ka badan ma ahaan karaan soo duule e waxaad ka dheeftaan boqol haddaad maanta ka dishaan idinkana laba boqol baa berida ka dhiba deegaan iyo dhula ku heli maysaano idinka inuu idinkaga luma mooyaan halayde gabay dhuudan baa waxay ku jirtay toob ka buuxa oo caana waa lagu dhuftaa kaaga hafka Soomaaliland iyada maamul guun ahayd oo 30 sano soo jirtay nimanka hadda wax yabyabanaya dagaal alaaliya dagaalkii la qaado waxba horta iyaga lagagama qabsado hal gaadi oo SSC leeda maalmihii dagaalku uu ku ahaa ee waxaan arkay gaari uu jiib saaray oo meelaha la wadooday kaasaa ugu dambeeyey hadda iyagu fartay qaadaanba waa niman oomane baabuur bay helaan
marka baraha ubu xasoomaalila ee ay hayn laaba iyo nabada ay hayn laaba iyo wanaaga ay hayn laaba mar aan laaliye markay wax dhacaan ba iyadu bay wax kaga dhimayaan gaadiidkaas la soo bandhigay ee maanta hadda gacantooda gala qaar jima heysta kamidii oo u dabaaldegay sawiradiisana soo bandhigay waxay lahaayeen qaniimadii baa dib noogu bilaabatay waa tahay su-aalan ku weydiin ugu dambeysa guridow hadda xilligan waan u nahay oo roobab badan baa lukiya magayigii soomaalida ka daaya fatahaado badan baa ka dhashay oo culeysyo badan baa jira oo waxaa weeye dadkii dhibaato badan ayaa soo gaadhay shacabka ahaa oo fatahaado ayaa maaratay biyihii baa ku fatahay daadad baa maaratay galay dadkii oo dadkii iyo xoolihiiba qaadaya xilligan noocaas aha ee culeysyaasi ay jiraan dadkii soomaaliyeed a haysan somalilan maxaa iyada kusoo baga inay weerar soo qaado nihow garan maayo garan maday faa'iidaysanaysa awe faa'iidadii iyadaa gaadiidkeedii ka tagtay garan maayo waxa kusoo beegaya laakiin durbaanka in reeraha laysugu dhiiba ah waa la garaacayay aad baa loo raarraadinayay maamulka somalilan baa ka talinayay maleeshiya beeleed baa lasoo aruurinayay dad aan dhul iyo aana toona isku hayninoo deris ahaay oo ood wadaag ahaay oo wada deganaa yaa laysugu dhiibayay wax maalmahanba la raarraadinayay yay ahayd waa la hayaa sak waa la hayaa muuse biixiyow ka gura miro macaan maasantahay waaa waamaasa guri daawadayaal qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa tan ee kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixoon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda afnaan homes dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli afnaan homes afnaan homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos hubaal oo aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay hodan weeye guryaheedu mar haddaad ku hoyatood guru ka hesha halkaas adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi afnaan homes oo ah shirkad weyn oo nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda baglanis agagaarka daymond balaza qorshaha lacag bixintu marka hore waa 130 inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo samaynayo qiima dhimis 120 aha guriga casriga aha ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid taxfiidka qur-aanka kariimka ah goobta jimicsiga ee jiimka supermarket farmashi goobta dabaasha goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator bagaba waxay faahfaahinintaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashadda ku qoran